waxaa gudaha xerada xalan ee magaalada Muqdisho uu kulan uga socdaa ergeyga gaarka ah ee midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa Amison Ambassador Francisco Madara iyo wafdii ka socda golaha amaanka iyo nabadda midowga Afrika oo booqasho shaqo shalay gelinkii dambe ku yimid magaalada Muqdisho kulanka ayaa waxaa diirada lagu saarayaa mustaqbalka ciidamada midowga Afrika Amison iyo sidii ciidamada amaanka dawladda Soomaaliya amniga dalka uga la wareegi lahaayeen ciidamada Amison xubnaha wafdiga ka socda golaha amaanka iyo nabadda midowga Afrika ayaa waxaa hoggaaminaya safiirka Masar u fadhiya dalka Ethiopia ahna wakiilka joogtada ah ee midowga Afrika Danjira Maxamed Umar Gaad waxaana warbixin laga siiyay xaaladda siyaasadda iyo amniga Soomaaliya iyo taageerada Amison ee ku aadan doorashooyinka socda maalmaha uu kulanku socdo ayaa waxaa sidoo kale ku biiri doona mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyadoo ay xusid mudan tahay in bilihii la soo dhaafay dawladda Soomaaliya iyo midowga Afrika ay isku fahmi waayeen habka loo wajahayo mustaqbalka Amison iyo la wareegitaanka ciidamada dawladda Soomaaliya ee amniga dalka. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.